ولا ليال وحال وجرى بشي رمضان بركي سنين وجر وحاد نبكوا هيا باجا ستي بدا ليرا نرش بلا هذا كرمات وحاد بدا إلي كحرطة ستي بدا تدكوا يسوميهين بيقبوا بي رمان وحي معنا بيقبوا بي عمام بي مباي وحور ريب روح بلا هذا كأوبا هيا ايه وسكمر من النرشيز كحرطة يوان بيو بيها يغو قلو الله لبعا بكرا روح باتو نصهم برا ستي بدا وجر نبا كتيرا dadka sitiimada madaxda ka ama waa shirkada ayaga u shaqeeya power lightina ma dhahan dib karaan haysta oo een cilada aan hayso batooradii baa naga xuno gaas ana saliida naga dhamaato waxay sheegaan male saliid ara sitiimada ma sidaayaan maalinta weeyto markii uu imanayay ninka wasiirka nabad galiya wasiirka gaashaandhiga inta markuu imanayay waxa uu jeediyay waxa bs ka ku shaqaalay sitiimadu inta istaajiyay وعكوي ذا وجار وقتك استويات كي سكران لكن بيش رمضان ستي ولا أربعة نقو قرار نيكا بارماك كسو قال وجار نوث إبراهيم عبد السري شريتر بسوق القالي وين شريتر كي يلا يدوا الله كيري إتا الله كيري الله بشدو مع بارك نوث وحدي ما أنت هذا ما درك تبسي بقالة بسات كن جميع وحلا غير استعمالها يا شريتر كودي بستعمالها يا بقالة كرر وين بتصدق وحبك بتشيران مركب حنقوي دينا إن ما كان باور لايتك أوشك كيان horta soomaali islaam baa inta oo badan mis ninka meesha uu weeyo kulli waa muslimina war ilaahay ka cabsa subxaana wa taala xilka aad hayso ilaahay maalinta qiyaama uu ku weydiinay wajeer dhib baa ka jire tan labaad waxaa leeyahay gabadha wajeer isaga muxuu aamusan yahay yuu madax u yahay soo magaalada madax u baa dhibka magaalada haya soo ninka ay dalayn lahayd baa war dadka bini aadamka joojiya dhuuriyada magaalada joogta haddii la dulmiyo oo godkeeda lagu gubo maalinta qiyaama aduu ilaahay ku weydiinay وحال الربا إلى دتك الله هذا شو مدح باتاي مجال هذا مدح وين هذي باتاي إلى هي مكان ده جبر باتاي وإلى أشيك تا نمك باور الله يتم بحاس تي بلو قالي مجال هذا وجر هل صار يستي بلا باتاي بحاس تي بلا كان ده جاي بحاس مجال هذا التكوري بحاس مجاله يك كلك التكوري بيجي ركية كم داين بيجي الحق داين أوه يبيعش مجال هذا أوه يرجع لغة دورتي مك MCA أوه كون صدق كبارو كراسة إسلام دعارم ماشي بارو هنقولي كيس كل عيار محيين هل بارو وجوه هذي دتك وجر soo masuul kama saara MCA soddon oo doorana joogta wajeer ma hadlaan MBA-shu ma hadlaan senata ma hadlasho umare ma hadlo gabara ma hadlo dibiti gabara ma hadlo odayaal ma hadlaan wadaada ma hadlaan war maxaa dadka afka xiray maxaa afka idin xiray haddaad hadashaan maxamed baa laydinku dhufani waxa xaqa qulil xaqa walow muran nebi maxamed baa yidhi shayga xaqa sheeg marka la sheegayo haba kharaade waxaan u sheegaynaa dadka madaxda wajeerka yaad madax u tihiin dadkiini oor iyo haraad bay u baabahayaan iyo nallaabay u baabahayaan yaad madax u tihiin horta madaxnimadiinu yay ku tiirsan tahay war dadka madaxda u lahaydeen kama warqabtaan biyaha ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi maalin maalmaha ka mid a su-aasha iyada amaam allaahi xaqa ay dadka wajeer in ku leeyihin waa laydin weydiini maxaad u aamusan tihiin ibraahim cabsari keliya baa raba ayaa ka hadlay arrinta iyada jenereeter buu keenay jenereeterkii la yidhi waa la keenayna lama shidin weli waa nalaan magaalada waxaan leenahay qolada power lighting ilaahay ka cabsada ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada ninka madaxda ka aho ama cilo sheego ciladan ay haysata dheh oo dadka bini aadamka u sheeg oo madaxda u sheeg ama ma ahe magaalada jenereeterka usii daa nalka oo waa inaan nal helaa oo soddonka beri ee bisha ramadaan tahay waa inaan taraawiixda nal ku tukanaa waa inaan nal ku soonaa waa inay dadku nal ku afuraan nallaan hadday noqoto meesha xafiiska haddaa fadhidaa lagugu imari waw wasbiilkiisu fiican saaxiib adkeeshiisama maasha allah saaib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa